waxaa suuqa la iiga diray caano waxaana jirtay caano la'aan kadib islaan lagu xoonsanyaa ayaa koomba caano iigu shubtay waxaana ku wareegsanaa dad badan kadib lacagtii ayaan meel aan u marsiiyo garan waayey iyadoona buuq bay ku jirtay waana imaqli weyday waana daxsanaa waxaan is idhi berri bal aad siisid laakiin wejigeedii waan garan waayey lacagtiina wax badan baan isaga gatay marka maxaa igu waajiba alxamdu lilaah axmed ow su-aashan iyadoo siyaabo kala badan bayna soo martay warka nuxurkiisu qofkaa xaqeedii baa weli kugu maqan iyadiina waad garan weyday saynu marar badan soo sheegnay xaqii ay lahayd baad sadaqayn ama agoon ama masaakiin ama masaajid baad ku daray qadarkiisii haddii ayd garatana garatay haddii kalena haddii adduunka ku intifaacsan weyday maalkeedii aakharay isagoo ajir laalaaban la heli iyadu adiguna sadaqayntaa waxaad kaga badbaadi xaqeedii aakhara ajirkaaga in loo qaato bedelkii kaaga la qaadan lahaa keediioo ajir badan yeeshay oo u yaalaa la siini marka xoolaha waad sadaqayn waad ka sadaqayn qofkii wabillaahi tawfiiq asalaamu calaykum waxaa iga tegay soon weliba dhowr soon anigoo galay macduurka kadib anoona qallaynin ama dhammaystirin buu soonkii kale ii yimid wax duruuf aanaa ma haynin marka sheekh maxaan sameeyaa alxamdu lilah laba labadaba same kow attawba ila allah ilaahay inaad u toobad keenta wey soonkaa duruuf la-aanta aadan qadaynad uga tagtay waa dembi soon kalena kugu soo galay tawba iyo alla u noqosho iyo in badan dembi dhaaf weydiiso waa madka koowaad marka labaad qadee soonkii cumumka xadiidkana wuxuu ahaa fadaynu llahi xaqu bilqadaa daynta ilaahay baa ugu mudan in la gudo dayn aadamaba haddii ay kugu daahdo guditaan unbay noqon lahayd dayntan alla ee kugu daahdayna waa un guditaan soon caado ku tagayna guditaankiisu qada waay lidaalika caaisha tiri kuna numaru biqadaai sawmi walaa numaru biqadaai salaa qadaa soonka inay qadayeen caadada ku tagay gabdhaha waa la fari jiray nabigeena calayhi sl slam uu amri jiray wabilahi tawfiiq waa tahay ajri axsanaad an la soo koobi karaan allaha kaasiyo sida wanaagsanaad uga jawaabaysa su-aalaha ayna soo weydiiyaan daawadayaasha